degenaya hadda wadayaal maanta shalay toosan horeba in ku soo sheegay waxa ay kula kulmeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Ibraahin Dagaal waxana oo madaxweynuhu uu ku yiri waxa aanu si sharaf leh idinku soo dhaweynayna dalkayga waxaan uga mahadcelinaynaa buu yiri walaalkayo Mucammar al-Qaddafi hoggaamiyaha jamhuuriyadda Liibiya iyo shacbigeennaba sidii kalgacaltooyada iyo walaaltinimada lahayd ee aad noogu soo dhaweyseen dalkeena iyada oo ay jamhuuriyadda Liibiya ay ahayd waddankii carbeed ee ugu horreeyey ee nagu qaabilay maamuus iyo qadarin qarannimo taasi oo aan ka salguuri doonin xusuustayada iyo ta shacbigan walaalahaya sidaasi awgeed ayaa waxaan ku faraxsannahay buu yiri madaxweynuhu in aanu idinku soo dhaweyno dalkeenii labaad oo ah Soomaalilan gudoomiyaha shirkadda maalgelinta dibadda sayid maxamed xawaaji oo isaguna kulankaasi shalayto ka hadlay ayaa waxa ugu horeynba uu madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uu uga siday hogaamiyaha liibiya waxaana intaas uu ku daray in ujeeddada imaatinkoodu ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee dejinta qorshaha dhaqangelinta xidhiidhka iyo iskaashiga maalgelinta ee dhinaca mashaariicda iyo ganacsiga ee labada dal ee aad isla meel dhigteen buu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda liibiya markii madaxweyne xigaal uu joogay dalkaasi liibiya haddaba dawadayaal maanta ayaa socdaalkood ugu horreeyey waxa ay u baxeen gobolada waxaana ay tageen magaalada berbera waxay makaydeen muuqataa warshadii sibarka waxaana halkaasi tegay yuusuf shakuna oo qaabilsan isagu waaxda maalgelinta dibadda iyo ambasador mactuuq maxamed al subaydi waxaana halkaasi intii ay joogeen ay u korkilayeen oo ay eegayeen qaybaha kala duwan ee warshadda sibarka ee magaalada berbera taasi oo iyadu u fadhida dayactir ay u baahan tahay warshadda sibarka oo qaybaha fayoobi ay badan yihiin ayaa waxay u cadilan tahay qiyaas aan aada u badnin oo lagu qiyaasay 1,520 inta ay tahay taasi oo ah ta ay u fadhido warshadda sibarka warshadda sibarka ee magaalada berbera waxa ay tahay warshad kaalin weyn ka geysan karta isla markaasina dabooli karta baahida sibarka ee dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland looga baahan yahay sidoo kale marka ay baahidaasi ka baxdana waxa ay gelaysaa oo ay awood u leedahay inay gasho heer ganacsi oo dalalka kale ee dibadaha loo diro sibarka ay soo saarto warshaddaasu iyada oo weliba nooca sibarka ee warshaddan soo saari karta ay tahay mid ay tayadiisu aad iyo aad u sarreyso taasi oo ay ugu wacan tahay amaba ay sabab u tahay waxyaabaha sibarka loo adeegsanayo amaba ciidda loo adeegsanayo ee sibarka macdanta ah laftiisa oo isagu ah nooc ay tayadiisu aad u wanaagsan tahay oo warshadda sibarku ay soo saarato sidaasi awgeed warshadda sibarka waxaa dhinaca kale marka la eegana ay dabooli kartaa amaba ay qayb la xaadle ka noqon kartaa shaqagelinta ama shaqaalaysiinta dadka reer Soomaalilan ee muwaadiniinta halkaasi oo warshaddu haddii ay shaqo gasho dad fara badani ay shaqo ka heli karaan sidoo kale gaad fara badani iyaguna ay camal ka helayaan warshadan sibirka oo ah warshadda ugu muhiimsan ee Soomaaliland waqtigan aynu joogno ka jirta inkasta oo aanay shaqaynin oo waxyaaba badan ay ka maqan yihiin kuwaasina ay yihiin kuwa iminka la doonayo in la hirgeliyo oo la kiciyo ayaa waxa ay tahay warshad iyadu kaalin weyn san horeba carabka ugu dhuftay ka qaadan karta wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaalilan iyo weliba dhinaca warshadaha Soomaalilan dhaqaaqistooda ay kaalin wax oo leh ka qaadan karto waxa warshadani ay ku ciriyaantay oo ay fadhiisatay xilliyadii dagaaladii kala duwanaa ay dalka ka soo dhacayeen taasi oo sida meelaha kale ee dalkuba ay u burbureen iyaduna ay la mid ahayd oo ay sidaasuun u burburtay inkasta oo waxyeeladeedu aanay aad u badnayn marka loo eego burburka kale ee ku dhacay meelihii kale ee muhiimka ah ee dalkeena jamhuuriyadda Soomaalilan haddaba waftigan reer liibiya oo dhinaca maalgelinta qaabilsan isla markaasina ah wafdi wax ku ool ah horna u ah xiriirka haatan u bilaabmay labada dal ee liibiya iyo soomaalilan ayaa waxa ay qiyaasayeen bal xaaladda khasaaraha ee warshaddaasu inta ay tahay waxaana halkaasi ay warbixinno kaga dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha jamhuuriyadda soomaalilan iyo weliba dadka iyagu goobjooga u ah ee mas-uuliyiinta magaalada berbera ka mida wasiirka iyo haddaba waftigaasi la socday ee dalka liibiya ka socday iyo xubnaha kale ee wasaaradda ganacsiga ka socday soomaalilan waxa ay soo mareen oo kormeer ay ku soo sameeyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay
warshadda sibirka ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi waqtigaasi lagu siiyey warbixino iyada oo warbixinahaasi inta badan uu siiyey agaasimaha waaxda warshadaha Cabdilaahi Cabdi Ciise Cabdilaahi Hargeysa, kaasi oo isagu uga waramay warshadani heerarka kala duwan ee soo martay, waxyaabaha ay u baahan tahay iyo dayactirkeedu inta uu leegyahay, inta ay ku kici karto, iyo guud ahaanba warshadani bal sida ay suurtagal u tahay in la kiciyo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi warbixin ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliinta kale ee wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliintaasi kale ee ka socotay wasaaradda ganacsiga iyo wafdigani ka socday dalka Liibiya oo iyagu ah kuwa qaabilsan waaxda maalgelinta dibadda iyo ambaasador Mactuuq Maxamed Al Saydi waxa ay ku soo wareegeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee warshadda sibirka ee Berbera ay ka kooban tahay, iyaga oo qiimeyn ku sameynayay bal khasaaraheed inta uu yahay iyo waxa ay dib ugu kici karto. haddaba daawadayaal, wafdigan reer Liibiya oo ka socda waaxda maalgelinta dibadda ah iyo niman kale oo iyaguna dalkaasi Liibiya dhinaca ganacsiga ka socday oo qaarkood ay shalay tageen wafdiga qaybtii u qaabilsanayd in ay xagga mashaariicda ay soo kormeeraan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la fuliyo, waxa ay sheegeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan xagga ganacsiga marka la eego inuu ka mid yahay geelu, taasi oo ay rabaan in ay dhinaca xoolaha nool marka la eego ay doonayaan in ay geel badan iibsadaan, taasi oo ay sheegeen inay markabka ugu horeeya ay dhowaan soo diri doonaan, waxaana wafdigani ay mari doonaan meelo kale inta ay dalka joogaan ee aanay ku noqonin dalkoodii Liibiya, halkaasi oo ay dibadna ka soo fulin doonaan hirgelinta qorshaha ee mashaariicda ay Liibiya u fidinayso dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. haddaba markii ay soo indhaindhayeen warshadda sibirka ee magaalada Berbera oo si aad u arkayseen ay meelo kala duwan soo mareen, isla markaasina xaaladeeda guud ay eegeen, qoraal iyo notisna ay ku qorteen, ayaa wafdigu waxa ay yimaadeen degada magaalada Berbera. ganacsiga oo haddaba kulano fadhiya oo kooban la yeeshay wafdigaasi iyo warbixinana ay kala qaadanayeen, iyadoo halkaasi mas-uuliyiinta magaalada Berbera iyo gobolkaasi Saaxil iyo madaxda dekada oo uu ka mid yahay maareyaha dekada magaalada Berbera waxa ay halkaasi ku kala qaateen warbixin ku saabsan dekada magaalada Berbera, waxaana halkaasi ay wafdigu ay ku indhaindhaynayeen sidoo kale dekada magaalada Berbera sida ay u shaqeyso, waxyaabaha kasoo tega, waxa ka dhoofa, iyo muhiimadda ay dalka u leedahay dhaqdhaqaaqeeda dadka ka shaqeeya tiradooda, iyo guud ahaanba dekedani hanaankeeda shaqo sida ay u fuliso. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta magaalada Berbera iyo kuwa gobolkaasi Saaxil iyo
wafdigaasi reer liibiya waxa ay isku afgarteen intii ay ku jireen socdaalkaasi kala duwan ee ay ku mariyeen warshadda sibarka iyo dekedda magaalada berbera si aada u sarraysa. waxaana wafdigaasi la siiyey warbixin aada u ballaadhan oo salkeedu uu ahaa bal howlaha magaalada berbera. marka warshadda sibarka la joogana warshadda sibarka iyo waxyeeladeedu intay gaadhsiisan tahay, dekedda marka la joogana dekeddu qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha dayactirka ah ee laga yaabo inay warshaddu aan idhaahdo dekedda magaalada berbere ay u baahato iyo habka ay u shaqayso dekedda magaalada berbera, waxa ay soo eegeen guud ahaan badhismayaasha kala duwan ee dekedda magaalada berbera. waxaa kale oo ay soo mareen maraakiibta iyaguna halkaasi taagan ee dekedda ku soo xidhanaya amaba ka tegaya, iyaga oo eegayay bal habka shaqada ee maraakiibta iyo habka serviceka amaba adeegista dekeddu sida ay tahay iyo guud ahaanba baaxadda dhismaha ee dekedda magaalada berbera. muuqaalkii dekedda berbera ee maanta iyo socdaalkii wafdiga reer liibiya oo hargeysa TV daawadayaal uu idinka soo diyaariyey barnaamijkan oo qaybtiisana aanu kusoo qaadanay barnaamijka qubanaha dhacdooyinka ee hargeysa TV. intii ay joogeen dekedda magaalada berbera waxa ay sidaan horeba idinku sheegay ay soo indhaindhayeen dhammaan baqeybaha kala duwan ee dekedda magaalada si berbera, waxaa xitaa ay gudagaleen oo ay dhex galeen qaar ka mid ah maraakiibta ay ku dhex jireen. maraakiibtaana waxay ujeedadu ahayd bal maraakiibtan iyo waxyaabaha ay sidaan iyo habka ay u shaqeeyaan ee dekeddu ay ugu adeegto maraakiibta. waxaa kale oo ay mareen maraakiibta iyaguna xoolaha qaada ee dhoofiya, iyaga oo haatan doonaya dalkaasi liibiya guud ahaanba in ay xidhiir wanaagsan oo ganacsi iyo mid maalgelinba ay la yeelato dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo berina laga yaabo in ay soo maraan dhulka Togwa Jaale oo ah dhulkii isagu ahaan jiray dhulkii mashaariicda ee xagga beeraha ee wax laga beeri jiray, taasi oo waxyaabaha ay doonayaan inay maalgelinta ku sameeyaan ay ka mid tahay sida ay sheegeen. haddaba markii ay dhammaysteen kormeerkaasi ay ku tegeen magaalada berbera maanta, ayaa waxa ay isla galabta dib ugu soo noqdeen magaalo madaxda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa.
dawadayaal dalkeena jamhuuriyadda.